kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale xubintan gaarka ah waxaanu ku eegi doonaa daqiiqada kooban keliya Cristiano Ronaldo su'aalahaas dad badan ayaa isweydiinaya isla markaana baraha bulshada ayaa laga hadalhayaa Cristiano miyuu qiyaanay kooxdiisa kubadda cagta ee Manchester United markii uu ku dabaaldegay marka la fiiriyo Ronaldo marka la fiiriyo laba kelmad ayaan ku soo koobayaa Ronaldo dabaaldegiisa noocaasi haddii ay qiyaano tahay ama kooxdiisa uu rabo inuu ku dabaaldego marka uu soo laabtay kadib ma uusan u muujinin inuu cudurdaar kadigu tobobarayaasha ama taageerayaasha inuu tagay ma uusan ugu cudurdaari lahayn marka la fiiriyo waxaad dareemaysaa laakiin waxaa jira wax badan oo dadka kale aysan ka fiirin ayaan eegi doonaa sababtoo aniga waxaad dareemaysaa waa 40 jir marka ugu horeysa laakiin waxaa ku jirta roox 20 jir ah ku dhawaad nin 30 iyo xoogaa sii jira haddana 40 sano waa ku dhow yahay laakiin waxaad dareemaysaa haddana inay ku jirto roox dhalinyaro ah roox 18 jir roox 20 sababtoo ah waxaad arkaysaa ninkan mar walba inuu u baahan yahay inuu gool dhaliyo inuu muujiyo inuu ooman yahay inuu muujiyo inuu guuleysto inuu koobab qaado inuu u ooman yahay mar walba waana wax markaasi u fiican kooxda uu ciyaarayo sababtoo ah marka qofka mar kasta uu ooman yahay waxay muujinaysaa dabcan waana waxa xidigaha kale uu kaga duwan yahay dabcan waana xidig aan xamaasadiisa iyo dareenka ku jirta iyo weliba wax walba oo Cristiano uu leeyahay in aysan waana xidig dabcan ay adag tahay xitaa inuu dhasho iska daa inuu joogo inaad deeshida dabcan sidaa daraaddeed Ronaldo wuxuu kaga duwan yahay xidigaha kale dareenkaas iyo baahida iyo oonkaas mar walba uu rabo inuu guuleysto waana xidig dabcan mar walba jecel inuu guuleysto oo waana xidig guule dabcan marka laga hadlayo xidigaad markaad aragtid waa wadnagooyaha ugu weyn marka laga fiiriyo goolhayaasha ugu waaweyn fiiri dekhiya 7 gool laga dhaliyay xidiga kale Manuel Neuer 9 gool fiiri Buffon dabcan goolhayaasha ugu caalamisana waxaad dareemaysaa weli inuu ooman yahay haddana isagoo weli aad dareemaysaad in uu san horyaal la ciyaarayn oo horyaal kale ka ciyaari jiray Ronaldo waa Ronaldo markastana waa Ronaldo laakiin dadka dabcan leh waa uu qiyaanay laakiin saas ahayn dabcan xidiga waa uu muujiyay cudurdaar laakiin mar walba waxaa ka keenaya dareenka dabaaldegaasi sida ugu baahan yahay in uu mar walba muujiyo isla markaana uu waxyaabaha qalbigiisa ama ku jira uu soo bandhigo mar walbana Ronaldo wuxuu ahaanaya Ronaldo mid la midana in la helo waa ay adag tahay waana adkaan doontaa sababtoo ah Ronaldo mar walba waa Ronaldo waayo waa xidig 40 jir laakiin ay ku jirto roox 20 jir aad baad umahadsantihin daawadayaal xubinteeni su-aashii nala soo weydiiyey ayay jawaabtiisa ahayd jawaabteeda ahayd aad baad umahadsantihin sidaa iyo amaan ahaan